waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle aas qaran loogu sameeyay xildhibaanadii gudoomiyihii ku xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Raagaceele iyo ciidamadii xoogga dalka ay ku geeriyooday weerarkii gaadmada ahaa ee ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ayagoo marayay meel u dhow duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana aaska qaran ka qayb galay xildhibaano gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku xigeenadiisa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle iyo bulshada reer Hirshabeelle. Ugu horreyn gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre ayaa u tacsiyay eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen mas-uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii gaadmada ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Marka hore dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa nafteena, mar labaad waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan eheladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaas mujaahidiinta ah ee ay ugu horreeyaan xildhibaanadii Hirshabeelle ee sharafta lahaay, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamada naftood horyaasha ah ee la geeriyooday. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafa. Waxay geeriyoodeen waqti runtii yacni soon ah oo tobankii dambe lagu jira, waxaana dilay kullaba gacanka gardaran nimankii murtasiqiinta ee calooshood u shaqaystayaasha ahay ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey ayaa gacantooda ku saabsan ayagoo isdifaacaya. Waxaan qiraynaa runtii amaam Allaahi waxaan ka qiraynaa nimankaas inayhiin mujaahidiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu soo ballan qaado dadka mujaahidiinta naftooda, man qatala duuna nafsii fahu shahiid, wakii nabi yiri calayhi salaatu wasalaam. Kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle ay ka baxeen badneeda ka dhacday wadadaas. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannada ka waraabiyo. Xaqiiqdii dad saameyn ay ahaayeen oo waa soo naayeen, masaafurna waa ahaayeen oo wadadaas ay maraayeen, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannada Jannatul Firdows uu ka waraabiyo ciddii maaragtay dulumka ku dishana. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Guud ahaan waa isaga wada tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ahaladii iyo maaragtaya warithadii hoosena waa uga tacsiyeynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samar ha naga siiyo. Bini aadam dili kara ma jiriyo. Qofto markay dhimanayso waqtigeedii ayaa dhamaaday, walaalahay waqtigooda ayaa dhamaaday, maxay qof dili karta ma jirin. Alla ayaa wax dilo noloshoodii intaas ay ku ekeeday. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Ugu dambeyntii Cali Guudlaaw Xuseen ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ciidamada xoogga ugu baaqay in ay jawaab degdeg ay ka bixiyaan. Waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sido inay jawaab ka bixiyaan oo cadowga uu ka naxo ay ka bixiyaan. Xaqiiqda inaan yuu tacsiino kala tagna ma ahan, waa in jawaab laga bixiyaa dulumka iyo maaragtay afinnada ay nimanka nabadiidka dalkan guud ahaan ku hayaan. Mar walibana ay wadadan iyo galaan dadka masaakiinta ee safarka ee musaafurka ay maaragtay ku dhibaatay hayaan. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sidoo jawaab degdeg ah laga bixiyo. Waa in geed alla iyo god alla meesha ay galaanba looga daba tagaa jawaab ay maaragtaya. Liban Abdulle Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.